Ahmed Ismail Samatar oo ah aqoonyahan aan ka ah geyga Soomaalida dugto isla markaasina ah soo jeediyaha buuga barnaamijsiyaasideedka xisbiga Kulmiye ugu qoontaysan inuu ku maamulo dalka ayaa habeenkii xalay ahayd uu ku soo bandhigay madal ilyartu isqabatay buuga qorsha siyaasadeedka xisbiga oo ay diyaariyeen aqoonyahan reer Soomaaliland ah oo gudoomiye u ahaa Prof Ahmed Ismail Samatar madashii lagu soo bandhigayay oo ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee heer gobol xubna ka tirsan hoggaanka sare ee isla xisbigani aqoonyahanno dhalinyaro waayeel waxgarad haween iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan professorka iyo kooxda daadihinaysa buugga barnaamijka Kulmiye ayaa halkaasi ugu horeyn ka soo jeediyey aniga shanta qodob ee aan isleeyahay way soo ururin karaan xisbiga buuggiisa ballaaranoo jecelahay qof walba inuu gooni u akhristo ko waxa weeye laba abuurood oo base u ah foundation base bay u yihiin inay nolol timaado dadna ay horo socdaan labadaas haddaanay jirin wax allaali wax kala kuu qabso maya maxay yihiin ko waa waxa weeye dee inay wadan iyo dadka ku nool waa taanay dan iliyo laadaas horay bay dhaafsan tahay baran sidaa eeraay ilaa loo yaa ka xilis kooban joogsay maalintu inta u dhaxaysa in dadka ku nool ay soo gol yihiin Professor, come on, can you get another Professor Govinda? Professor, what do you think? Could we have a little so well at the club? Don't you give me? Wait there, tell me, I let you see. What do you find? Sahada, who saw for me say, or a Yashi is Piera, see us a little so well. Professor, don't you hear Ali? But now it's here to speak for me, also for the book, Loga Dodo, waxa weeye waa heer ay gaaray wadan ahaan oo ay isagana ugu mahadcelinayno Professor Ahmed Ismail Samatar oo aqoontiisa iyo waayaragnimadiisa day laga beediyo qaranka diyaar u ah inuu waayaragnimadiisa iyo aqoontiisa dib u soo geliyo ummadiisa uu soo guriyo noqday ayaynu aad uga mahadcelinaa waa ka isagana loogu cuntay noqday ninkii barnaamijkan yimi karay koowaad Dr. Professor Wadaa Barnaamij Siyaasadeedka Xisbiga Kulmiye ee loogu talagalay teerankan imika ka xigeen inuu ku hoggaamiyo mujaahid madaxweyne musafiix cabdi kama dacaw aan oranayaa waa soo dhawayntaas aan ku leahay professore mar iyo laba iyo saddex iyo boqol jeer buu soo dhawow taasi kadib kasoo qaybgalayaashu waxa ay halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyeen buugga kuwaasi oo iyaguna jawaabo ka siiyey waa kan madaxdi way furteen way ka go'an tahay xisbiga in dadaal weyn la geliyo dhulka beeraha ee la yaqaano waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragta xorta star tv magaalada gabiley